السلام عليكم daawadayaal ku soo dhawaada wararka Gaaray TV qodobada aad ku daawan doontaan waxaa kamid ah wasiirka amniga Jubaland Cabdirashiid Janan iyo 400 oo askari oo uu hoggaaminayo oo gaaray degmada Baladxaawo ee gobolka Gado oo si weyn loogu soo dhaweeyay Axmed Madoobe oo xilka qaadis ku sameeyay wasiirkiisa amniga kadib markii uu heshiis la galay dawladda Soomaaliya waxaad kale oo ku daawan doontaan wararka Gaaray TV warbixin ku saabsan sidee ayuu noqon doonaa xiriirka Jubaland iyo dawladda Soomaaliya kadib heshiiskii dhexmaray madaxtooyada Soomaaliya ee Muqdisho iyo Cabdirashiid Janan dawladda Kenya oo 2 toddobaad u qabatay dadka Soomaaliyeed ee ku jira xiriyaha qaxootiga ee dhadhaab oo ay sheegtay inay irdaha isugu laabayso Mareykanka oo diyaarinaya habraaca doorashooyinka Soomaaliya kadib markii laga quustay inay heshiis gaaraan dawladda federaalka Soomaaliya iyo dawlad goboleedyada iyo guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheikh Cabdiraxmaan oo looga digay ka shaqaynta muddo kordhin loo sameeyo dawladda uu hoggaaminayo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo qodobada iyo kuwa kale ayaad ku daawan doontaan wararka Gaaray TV oo diyaar garoobay ayagoo dhammaystiran isku soo noqod haboon daawadayaal mar kale waxaad ku soo dhawaataan wararka Gaaray TV oo dhammaystiran fadlan daawad haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan dibna u bilow salaada kadib daawashada warka ku bilaabo sida hordhaca warkeena ardin kugu sheegayba wasiirkii amniga dawlad goboleedka Jubaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan iyo 400 oo askari oo hoggaaminayo ayaa gaaray degmada Baladxaawo ee saaran xuduud beenaadka ay wadaagaan dalalka Soomaaliya iyo Kenya oo mar ay weerar ku qaadeen ciidamada uu hoggaaminayo Cabdirashiid Janan si ay ugu xoreeyaan dawladda federaalka ee Soomaaliya balse maanta ugu dambeyn caleemo qoyan lagu soo dhaweeyay gudaha degmada Baladxaawo ee gobolka Gado isagoo heshiis la ah dawladda federaalka Soomaaliya soo dhaweynta loo sameeyay wasiirkii amniga Jubaland Cabdirashiid Janan oo uu helinayo Colonel Abbas iyo saraakiil kale oo ka tirsanaa ciidamada Jubaland ee dawladda federaalka ee Soomaaliya isku dhiibay ayaa waxaa ka qayb galay wasiirro saraakiil ciidan iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya mas'uuliyiinta ka socotay dhinaca dawladda federaalka ee ka duulay Muqdisho gobolka Gadana u tagay soo dhaweynta Cabdirashiid Janan waxaa ka mid ahaa taliyaha hay'adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee Niisa Fahad Yasiin iyo sargaal kale oo ka tirsan ciidanka Niisa kana shaqeeyay heshiiskan oo lagu magacaabo kulane waxaa sidoo kale goobta tagay oo Cabdirashiid Janan kaga hor tagay duulaadka degmada Baladxaawo wasiirra ka tirsan dawladda federaalka ee Soomaaliya iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo ku jira xildhibaan Daahir Amin Jeesow xubnahan ayaa ka shaqeeyay sidii Cabdirashiid Janan uu ugu soo wareegi lahaa dhinaca dawladda federaalka ee Soomaaliya haddaba haddii aanu eegno qodobada ay ku heshiiyeen Cabdirashiid Janan iyo dawladda federaalka Soomaaliya oo 5 qodob ka kooban isaguna uu shaaciyay markii ugu horreysay qodobadaasi waxay kala yihiin 1 in heshiiska dawladda federaalka uu la galay isagoo ah wasiirka amniga Jubaland korinta aan xilka laga qaadin 2 in ay la socdaan ciidamo gaaraya 400 oo askari oo wata 36 gaadiidka dagaalka 3 in ciidankaasi ay la wareegayso dawladda federaalka Soomaaliya si ay uga qayb qaataan xasilinta amniga gobolka Gado 4 in heshiiska uu qayb ka yahay Colonel Abbas iyo saraakiil kale oo gobolka Gado joogay 5 in uusan siyaasadda ka bixi doonin oo uu ku sii jiri doono soo dhaweynta Baladxaawo ee Cabdirashiid Janan oo dadweyne fara badan ay u soo baxeen kadib waxaa la rajaynayaa in laga shaqeeyo dhamaystirka heshiiskan waxaana wararku sheegayaan Cabdirashiid Janan uu tagi doono Muqdisho koorinta aanu hawla caafimaad u aadin dalka dibadiisa wararka qaar ayaa sidoo kale tibaaxaya in Cabdirashiid Janan wasiirka amniga Jubaland ee dawladda federaalka ee Soomaaliya heshiiska la galay uu ka caawin doono dawladda sida ay gacanta ugu dhigi lahayd deegaanada kale ee dawlad goboleedka Jubaland siiba gobolka Jubada dhexe oo gabi ahaanba ay Al-Shabaab gacanta ku hayaan dawladda federaalkuna ay doonayso inay duulaan saf ballaaran ku qaado kadib soo gabagabeynta xiisadii Gado ee Cabdirashiid Janan uu soo afjaray Jubaland ayaa looga in dhankeeda inay ciidamo kale dib u soo abaabulo doonto maadaama dhammaan ciidankeedii joogay aagga hore ee difaaca gobolka Gade ee la dagaalamayay dawladda Soomaaliya uu Cabdirashiid Janan u gacan geliyay dawladda dhexe isla markaana uu isagu heshiis la galay waxaa jira tiro ka mid ah ciidanka Jubaland oo deegaan ahaan ka soo jeeday Doobley iyo Afmadow oo dib ugu laabtay deegaanada ay ka yimaadeen iyagoo sheegay in heshiiska uu Cabdirashiid Janan la galay dawladda Soomaaliya uu yahay mid qabiilaysan sida ay askarta qaar hadalka u dhigeen madaxweynaha
dowlad goboleedka Jubaland oo tan iyo shalay ku hawlanaa sidii uu u fashil lahaa heshiiskaasi Cabdirashiid Janan uu ugu qancin lahaa inuu ka sii mid ahaado maamulkiisa ayaa ku guuldareystay wuxuuna ugu dambeyntii xilli Cabdirashiid Janan uu ku dhawaaqay in dowladda Soomaaliya uu heshiis la galay isaga oo ciidankiisa la hadlaya uu Axmed Madoobe isna shaaciyay warqadda xilka qaadista Cabdirashiid Janan oo ahaa wasiirkii amniga Jubaland madaxweynaha dowlad goboleedka Jubaland mudane Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe wuxuu xilkii ka qaaday wasiirkii amniga Jubaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan wareegta ka soo baxday xafiiska madaxweynaha Jubaland ayaa lagu shaaciyay xilka qaadista Cabdirashiid Janan waxaana faahfaahin laga bixin sababaha keenay inkastoo ay iska caddahay in Jubaland markii ay ogaatay in Cabdirashiid Janan uu wareegay dhinaca dowladda Soomaaliya ay iyana xilkii ka qaaday warqadda xilka qaadista wasiirka amniga Jubaland Cabdirashiid Janan waxa ay soo baxday sida ku qornayd wareegtada ka soo baxday xafiiska Axmed Madoobe 20-kii bishan hase yeeshee ugu dambeyntii waxaa shaacisay madaxtooyada Jubaland 24-kii saacee la soo dhaafay waxaa si weyn loo hadalhayay heshiiska dhexmaray filla Soomaaliya iyo wasiirkii amniga Jubaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan oo ugu dambeyntii gaaray Baladxaawo halkaasi oo ciidamada dowladda oo galbinaya ay gudaha degmada ku soo dhaweeyeen isaga iyo ciidamada uu hoggaaminayo oo wata ku dhawaad 4 gaari oo nooca dagaalka ah iyo 400 oo askari ciidanka dowladda Soomaaliya ee ku sugan gobolka Gedo ee laga daabulay Muqdisho ayaa iminka isku diyaarinaya inay u ruqansadaan deegaanada kale ee dowlad goboleedka Jubaland iyagoo xoogga saaraya sidii ay ula wareegi lahaayeen caasimada rasmiga ah ee dowlad goboleedka Jubaland ee Bu'aale. Dowladda Soomaaliya haddii ay la wareegto Bu'aale waxay doonaysaa in maamul cusub ay u dhisto deegaanada Jubaland, aqoonsigana ay kala laabato maamulka Axmed Madoobe oo dowladdu ay horay u sheegtay in aqoonsi 2 ah oo ku meel gaar ah ay siisay. Waxaase muuqatay in Jubaland ay ka kalsoon oo bixi doonta dawladda dhexe ee Soomaaliya maadaama intii uu Axmed Madoobe ku sugnaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya uuna halkaasi u joogay wada hadallo uu la yeesho dawladda federaalka ee Soomaaliya loo daba amreeyay maamulkiisa oo heshiis lala galay wasiirkiisa amniga Cabdirashiid Janan iminkana uu si toos ah ugu weecday dhinaca dawladda. Axmed Madoobe ayaa la sheegay inuu in muddaaba shaki ka qabay wasiirkiisa amniga Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan isla markaana uu bilihii ugu dambeeyay ka ilaalinayay in uu ogaado siraha maamulka Jubaland oo uu door fiican ku yeesho xafiisyada uu maamulku ku leeyahay magaalada Kismaayo oo xarun ku meel gaar u ah dowlad goboleedka Jubaland. Talaabada uu Axmed Madoobe qaadi doono iminka ayay dad badani ka warasugayaan maadaama wadahadaladii uu joogay Muqdisho ay ku soo korodhay arrin kale oo ah in qayb ka mid a maamulkiisii iyo ciidamadii Jubaland ee joogay gobolka Gedo ay si toosa ula wareegtay dowladda Soomaaliya arrimahaasi oo daba socda cabashadii ay Jubaland horey uga qabtay dowladda Soomaaliya ee ahayd inay la wareegayso gobolka Gedo kala furfuraysana maamul goboleedka Jubaland. Jubaland waxay sidoo kale horey uga ashtakootay in gobol ka mid a 3 gobol ee uu maamulku ku magacownaa ay dowladdu ku xadgudubtay oo duulaan ku qaaday waxayna horey uga dalbatay dalalka Soomaaliya taageero inay arrintaasi wax ka qabtaan. Waxaa sidoo kale la sugayaa iminka in si toosa loogu dhawaaqo golaha wasiirada dowlad goboleedka Jubaland oo muddo dheer dib loogu dhigayay arrinta Cabdirashiid Janan oo haddii Axmed Madoobe uu ku soo daro golihiisa wasiirada uu ka cabsi qabay in ay saameyn horleh ka dhalato waxaana iminka laga warsugayaa in la shaacin doono saacadaha soo socda golaha wasiirada dowlad goboleedka Jubaland. Cabdirashiid Janan ayaa muddo xiriir la lahaa hay-adda nabadsugidda ee sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA oo iminka taliyaheeda ugu sarreeya Fahad Yaasiin uu u tagay gobolka Gedo si uu maestro heshiiska dhexmaray wasiirkii amniga Jubaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Wuxuu door ku lahaa Cabdirashiid Janan sida la aaminsan yahay la wareegitaankii dowladda Soomaaliya ee gobolka Gedo iyadoo xiriirka NISA iyo Cabdirashiid Janan uu muddada soonaa balse iminka dibadda lasoo dhigay oo ugu dambeyntii uu weecday dhinaca dowladda Soomaaliya oo heshiis rasmiya la galay. Dowladda dalka Kenya ayaa 14 maalmood u qabatay dadka Soomaaliyeed ee ku jira xeryaha qaxootiga ee dhadhaab ee waqooyiga bari ee dalka Kenya iyadoo sheegtay in irdaha u laabayso xeryahaasi. Wasiirka arrimaha gudaha ee wadanka Kenya Matiangi ayaa ku wargeliyay hay-adda qaxootiga adduunka ee UNHCR inay la timaado qorshe lagu xirayo xeryahan taasi oo lama filaan ku noqonaysa kumanaan qaxooti Soomaaliyeed oo halkaasi ku nool. Wuxuu wasiirka arrimaha gudaha ee wadanka Kenya sheegay in xeryahaasi irdaha laysugu laabi doono muddo 14 maalmood gudahooda isagoo xitaa u sheegay dadka xeryahaasi ku jira
ee Soomaaliyeed inay raadsadaan goob kale oo ay ku noolaadaan sida inay dib ugu laabtaan waddankooda Soomaaliya oo ay kalka hore ka soo qaxeen dawladda Kenya ayaa sheegtay in xiritaanka xiriyahan aan wax wada hadal laga gali doonin waxaana talaabadan ay ku soo aadaysaa xilli dawladda Kenya ay u muuqato in looga guuleystay kiiska dacwada badda Soomaaliya ee hor yaalay muddo dheer maxkamadda cadaaladda adduunka ICJ oo Soomaaliya ay xaadirtay kadib markii Kenya ay dacwada isaga baxday kana cagajiiday inay maxkamadda horteeda ku soo bandhigto haddii ay haysato cadeymo ay ku sheegan karto qaybta ka mid ah biyaha Soomaaliya ay ku soo duushay bishii November 2013kii dawladda Kenya iyo tan Soomaaliya iyo hay'adda qaramada midoobay u qaabilsan qaxootiga ayaa wada saxiixday heshiis oo galaanaya kaliya in dib loogu celiyo Soomaaliya dadka sida iskooda u go'aansaday inay ku noqdaan waddankooda hooyo balse aanay jirin cid la qasbi karo oo xiriyahaasi qaxootiga ee dhadhaab xoog looga saari karo hase yeeshee Kenya oo heshiiska ay isaga baxday ayaa caraay ka qaaday go'aanka maxkamadda cadaaladda adduunka ICJ iyo faafalaha guusha Soomaaliya waxay iminka garowsatay in ay dib ugu celiso si sabab dadka ku jira xiriyahaasi waddankooda hooyo ee Soomaaliya xiriirka diblomaasiyadeed ee Soomaaliya iyo Kenya wuxuu u muuqdaa mid sii xumaanaya kadib markii labada dowladood ay safiiradooda u kala yeerteen iyadoo wax natiijo ah aysan ka soo bixin wadahadalo lagu dhexdhexaadinayay labada waddan oo garwadeen ka ahaa urur goboleedkayga dawladda federaalka ee Soomaaliyana waxay qaadacday warbixin urur goboleedkayga ka soo saaray faragelinta ay Kenya ku hayso Soomaaliya kadib markii guddiga xaqiiqda raadinta ee ka socday ay boqdeen oo iyo waddanka Kenya oo ay diideen inay xaq soo dhigaan Soomaaliya intaa wixii ka dambeeyayna ay soo saareen warbixin u muuqatay mid ay ugu xaglinayeen Kenya oo ay ku sheegeen in aanay jirin faragelin ay xukuumadda Nairobi ku hayso siyaasadda arrimaha gudaha ee Soomaaliya waxay iminka Kenya isku diyaarinaysaa inay qaado talaabo kasta oo ay kaga caraysiin karto dawladda federaalka ee Soomaaliya sida abaabulka dhibaatooyin ku wajahan Soomaaliya iyo dhibaateynta iyo barakicinta dadka Soomaaliyeed ee ku nool gudaha waddanka Kenya siiba kuwa ku jira xiriyaha qaxootiga dhadhaab oo ah xerada qaxooti ee dunida ugu weyn oo ay gabaad ka dhigteen kumanaan qof oo Soomaali ah oo ka qaxay colaadaha iyo dirirta sokeeye ee ka curatay Soomaaliya 1991-dii talaabadan ay xukuumadda Nairobi qaaday ay ku xirayso xeryaha qaxootiga ee dhadhaab muddo 14 bari gudahooda ayaa laga sugayaa inay war ka soo saaraan hay-adaha qaramada midoobay u qaabilsan dhinaca bini'aadanimada iyo qaxootiga si gaar ah hay-adda qaxootiga adduunka UNHCR oo ka soo horjeeda in xiriyahaasi irdaha loo laabo maadaama dadka xiriyahaasi ku nool aanay xilligan heli karin goobo u diyaarsan in dib u dejin loogu sameeyo gudaha Soomaaliya dawladda federaalka ee Soomaaliya ayaa sidoo kale laga sugayaa in talaabadan ay ka hadasho oo ay war ka soo saarto cagajuglaynta cadaadiska iyo bahdilaada ay Kenya ku hayso dadka Soomaaliyeed ee maciinka biday dalkeeda kadib markii ay ka qaxeen dagaaladii sokeeye ee Soomaaliya ka curtay kol hore Kenya iyo Soomaaliya oo xuduud leh isla markaana darisa ayuu xiriirkoodu sii xumaanayay sanadihii ugu dambeeyay waxaana si gaar ah Kenya u dhibsatay dawladda iminka ka jira Soomaaliya oo hoggaaminaya madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo ay ku tilmaantay mid dawladda Kenya duulaan ku ah oo curyaamisay ganacsigii iyo dhaqaalihii waddanka Kenya Maraykanka ayaa diyaarinaya habraac la xiriira doorashada Soomaaliya ee 2022 isaga oo kaashanaya midowga Yurub waxaana iminka muuqata in danayaasha caalamiga ah ay ka quusteen in siyaasiyiinta Soomaalidu ay iyagu xal gaaraan oo ay ka heshiiyaan ismariwaaga doorashada Soomaaliya ee la isku maandhaafay wararka uu helay Gaaray TV waxay muujinayaan in dawladda Maraykanka iyo midowga Yurub ay bilaabeen diyaarinta habraac doorashada Soomaaliya ee 2022 kadib markii ay ka quusteen heshiis wada ogol ah oo dhinacyada Soomaalidu ay gaaraan midowga Yurub iyo Mareykanka wuxuu ku hawlan yahay sidii Soomaaliya looga badbaadin lahaa in xiisadda taagan ay isku beddesho gacanka hadal ama inuu dalku galo xaalad qalalaasa ah iyo kala fogaanshiyo qasbi kara in doorashooyin iska soo horjeeda la qabto Mareykanka oo ah deeq bixiyaha ugu weyn ee Soomaaliya dhinaca dalalka taageera waddanka Soomaaliya ee dhanka dhaqaalaha ayaa horay si aan shaacsanayn u sheegay inaysan aqbali doonin in horumarkii laga sameeyay Soomaaliya dib u dhac ku yimaado taasi beddelkeedana ay dalbanayaan in si degdeg ah heshiis looga gaaro arrimaha doorashooyinka lana bilaabo doorashada xildhibaanada iyo tan madaxweynaha
Turkiga oo loo malaynayo inuu galaangal siyaasadeed ku leeyahay Soomaaliya ayaa u muuqda mid aan door ku lahayn xiisadda hadda taagan walow ay dawladda Turkiga siiyo wasaaradda arrimaha dibadda dhawaan sheegtay inay isku dayayso dhexdhexaadinta dhinacyada isku haya Soomaaliya siiba mucaaradka iyo dawladda dhexe Mareykanka iyo midowga Yurub waxay si cad ugu hor yimaadeen qorshayaasha ku dhisan danaha shakhsiga ah ee ay wadaan madaxda madaxweynadeedu dhamaaday ee Soomaaliya ee ugu sareeya madaxweyne maxamed abdullahi farmaajo iyo dhinacyada kale ee ka soo horjeeda ee Puntland iyo Jubaland iyo midowga musharaxiintaba waxa uu safiirka Mareykanka ee Muqdisho Dangire Donald Yamamoto waday maalmihii ugu dambeeyay dadaalo u muuqday kuwo dhinacyada lagu qasbayo inay miiska wada hadalka isugu yimaadaan balse ma aanay suurto galin wixii iminka ka dambeeya ayay Mareykanka midowga Yurub iyo wadamo kale oo Soomaaliya taageera u jahaysan doonaan sidii ay uga shaqeyn lahaayeen xal macquul ah oo Soomaaliya ay doorasho uga dhici karto dhinacyaduna ay wada aqbali karaan oo dalka ka badbaadin kara inuu dib ugu laabto halkii laga keenay dadka Soomaaliyeed ayay lama filaan ku noqotay doorka wanaagsan ee midowga Yurub iyo Mareykanka iyagoo u haystay horay inay ahaayeen caqabada ugu weyn ee Soomaaliya ka dhaqaaqi lahayd inkastoo aan la ogeyn in baaqyada ay jeedinayaan iyo dadaalka ay bixinayaan uu yahay mid beer la hawsi ah oo dadka Soomaaliyeed ay ku soo jiidanayaan iyagoo sheegaya inay ka shaqeynayaan danahooda si ay u kasbadaan una muujiyaan in siyaasiyiinta ay xilalka u dhiibteen ay yihiin kuwa aan dantooda ka fakareyn taa beddelkeedana ay tahay cidda u damqanaysa Soomaaliya wadamada shisheeye ee Mareykanka iyo midowga Yurub ay ku jiraan waxaasa muuqata in dadaalka Mareykanka iyo midowga Yurub uu haatan yahay doorka ugu weyn ee Soomaaliya ka taagan oo lagu biiriyay qaramada midoobay oo iyaduna isku dayaysa in la qabto doorasho macquul ah oo dalka ka dhacda isla markaana dhinacyadu ay ku wada qanacsan yihiin waxa ay midowga Yurub iyo Mareykanku quus gaareen markii ay dawladda federaalka iyo maamul goboleedyada taabacsan ay furteen shir gaar ah oo galay maalinkii saddexaad dhanka kalena ay dhinacyada maamulada Puntland iyo Jubaland iyo midowga musharaxiinta oo ku midoobay madasha badbaado qaran oo uu Cabdixaashi gudoomiye ka yahay ay furteen shir u gaara oo iyaguna ugu diyaar garoobayaan doorasho macquul ah oo Soomaaliya ka dhacda dhammaan dadaalladaasi oo la isku biiriyay ayaa dalka u jeheeyay marxalad aan wanaagsanayn oo ugu dambeyntii kalifi karta laba doorasho oo la isku maandhaafsan yahay waxaase ay wadamada caalamiga ahi ku goodiyeen inaanay aqbali doonin doorasho aan loo dhammayn oo Soomaaliya ka dhacda ciddii ku dhaqaaqdana ay tallaabo cad ka qaadi doonaan lama oga sida ay uga hor imaan karaan dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada iska soo horjeeda iyo musharaxiinta midowday tallaabooyinkan ay Mareykanka iyo midowga Yurub ku diyaarinayaan doorasho Soomaaliya ka dhacda oo aan iyaga laga talagelin balse ugu dambeyntii loo keeni doono si ay u saxiixaan faragelinta dalalka shisheeye ee doorashada oo sii xoogaysanaysa ayaa waxa ay u muuqataa mid ka dhalatay walwalka ay wadamadan ka qabaan in dhinacyada isku haya siyaasadda Soomaaliya ay kala irdhoobaan oo ay dalka dib ugu celiyaan dagaalo iyo dirir sokeeye Norway oo iyaduna war saxaafadeed soo saartay ayaa ku goodisay in ay ku qasban yihiin dhinacyada Soomaalidu inay gaaraan heshiis loo dhan yahay qabtaan doorasho wadar ogola ciddii taasi ka baydhana tallaabo toosa laga qaadi doono goodinta dalalka shisheeye ayay dad badani ka warsugayaan halka ay ku dambeyn doonto gudoomiyaha waqtigiisu dhamaaday ee golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya maxamed mursal sheekh cabdiraxmaan ayaa asbuucyadii u dambeeyay waxa uu ku hawlanaa sidii baarlamaanka iyo madaxweynaha waqtigiisu dhamaaday ee Soomaaliya maxamed abdullahi farmaajo muddo kordhin loogu sameyn lahaa kadib markii la waayay xal doorasho lagu qaban karo arintan oo ay si hoose ula socotay beesha caalamka ayay waxa ay bilaabeen wadamada Soomaaliya taageera inay uga digaan gudoomiye mursal inuu tallaabadaasi ku dhaqaaqo waxaa sidoo kale tallaabadan ka hor yimid oo haddii la qaado iyaguna sheegay inay ku dhawaaqi doonaan doorasho dalka laga qabto iyo dawlad cusub sidii loo dhisi lahaa xubnaha midowga musharaxiinta iyo maamulada Puntland iyo Jubaland maxamed mursal sheekh cabdiraxmaan waxaa loo balan qaaday dhaqaale fara badan hadii uu taaba galiyo qorshaha farmaajo iyo fahad yasiin ay ku doonayaan in waqti kordhis laba sano ah ay ku helaan waxaase arintan la sheegay in ay ka dhalan karaan caqabado aan laga soo kabsan oo Soomaaliya u horseedi kara inay xiisadda ka taagani ka sii dadho dawladda federaalka Soomaaliya oo qorshaha muddo kordhinta uu hormuudka uga yahay gudoomiyaha golaha shacabka maxamed mursal sheekh cabdiraxmaan waxay u cuskanaysaa in lagu guul dareystay in lagu heshiiyo nidaamka doorashada dadban ee dalka sidaa darteedna ay lagama maarmaan tahay in dib loogu laabto heshiiskii doorasho ee ay baarlamaanka Soomaaliya horay u ansixiyeen ee ay soo diyaarisay gudoomiyaha guddiga madaxa banaan ee doorashooyinka qaranka xalimayaray waxay codsatay muddo hal sano ka badan si ay dalka u gaarsiiso
bixiso doorasho qof iyo cod waxaasi arintaas diiday dawlad goboleedyada qaar iyo mucaaradka oo sheegay in aanay suurtagal ahayn in xilligan Soomaaliya laga qabto doorasho qof iyo cod ugu dambeyntiina waxa lagu dhaqaaqay nidaamka doorashada dadban sidii dalka loo gaarsiin lahaa hase yeeshee iyadiina waa lagu heshiin waayay oo ilaa iyo hadda lama dhaqaajin xal doorasho oo wadanka lagu gaarsiin karo hanaan macquul ah oo xukunka lagu kala wareegi karo si nabad ah hadii ay madaxda iminka joogta dib ugu soo laabtaan taladana lagu la shaqeyn karo si wanaagsan muddo kordhinta uu ka shaqeynayo gudoomiyaha golaha shacabka maxamed mursal sheekh abdirahmaan waxa sidoo kale ka hor yimid gudoomiyaha golaha aqalka sare cabdi xaashi abdullahi oo iminka isagu ah gudoomiyaha madasha badbaado qaran waxaa saarintan halka kaliya ee iminka furan u arkay madaxweynaha Soomaaliya maxamed cabdullaahi farmaajo iyo madaxda saddexda maamul goboleed ee la safan ee galmudug hirshabeelle iyo koonfur galbeed maxamed mursal sheekh cabdiraxmaan gudoomiyaha golaha shacabka ayaa abaabulka muddo kordhinta ka bilaabay magaalada muqdisho waxaana hoteelada ku yaala gudaha caasimada ka socday saacadihii lasoo dhaafay kulamo loogu gogol xaarayo sidii muddo kordhin loogu samayn lahaa dowladda federaalka ee soomaaliya ee waqtigeedu dhammaaday waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyay ee soomaali daad ka daawanaysan Gaaray TV.